een agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye aa waxaad abaal marisay 33 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland bal qaabkaad u soo xusheen bal nooga warbixin bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxa ay ahayd markii labaad ama sanadkii labaad ee la horumarinay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa jira habraacyo iyo nidaamyo lagu soo xulo dadka oo hay'adda shaqaalaha dawladdu ay diyaarisay ay tahayna inay institutionadu raacaan ama inay wasaaradaha iyo hay'adaha kale dawladduba ay raacaan taas sanadkan aanu ku tababarnay laakiin sanadkan iyo sanadkii horeba xulid ahaanku wuxuu ahaa in qayb qayb wasaaradda qolo walba maamulkeedu uu soo xulo qofka ay isleeyihiin ama labada qof ay isleeyihiin sanadka shaqo xadla ayuu qabtay san horeba uu sheegay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku waxaan oran karaa qof aan istaahilin ma jiro waayo shaqo waxay hayaan dheeraada shaqo waxay hayaan nafuura shaqo waxay hayaan habeen iyo maalina laakiin waxay ahayd ra'yigii uu qofka mas-uulka ahi qaatay uu isiri sanadkan qofkaas aa u mudan marka gobollada waxaa isuduwayaasha ayaa soo eegayey xanaanooyinka waxaa soo eegayey tiim liidarada iyo isuduwayaashu iyagoo isku dhan xarunta dhexe madaxdii wasaaraddu isku dhan cusbitaalada agaasimayaashii cusbitaalada iyo madaxdii kale shaqaalaha ayaa soo eegaysay marka qiimeyn waqti dheer qaadanaysa bay ahayd oo runtii laga fikirayay qofkaasi muxuu qabtay hawl dheeraada muxuu soo kordhiyey shaqo dheeraada muxuu qabtay sidee buu shaqadiisii shaqo ka dheeraada uu qabtay intaasay runtii ahayd laakiin sanadka dambe waxay imanaysaa in habraacyadii la buuxiyo oo foomamka la buuxiyo oo qofka la eego iyadoo la eegayo shaqadii loo igmaday shaqada loo igmaday wixii uu ku soo kordhiyey iyo wixii uu ka qabtay iyo sida uu waqtigeedii iyo sidii loogu talagalayba u qabtay ayaa imanaysa maxaad fariin u diraysaa agaasimo guud shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadkeena daawanayaga laftooda fariinta aan caawa diraya waxaa weeyaan inaan u hambalyeeyo in sanadkii labaad aynu abaal marinay oo aynu wasaarad ahaan is abaal marinay oo shaqaalihii ugu wanaagsanaa iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyagoo isku dhan aan abaal marinoonu nidhi waad mahadsantihiin abaalla qaranka waad ku leedihiin ta aan maanta fariintaan diraya waa hambalyo oo waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa hawshii aad soo qabateen sanadkii tegey fariinta labaadan diraya wax weeye inaan shaqaalaha idhaahdo sanad labaad ayaa fooda ayaynu galay sanadka labada 2022-ka oo abaare la kowsaday waxaan filayaa inaad sii kordhisaan ood sii labin laabtaan ood sii saddex laabtaan hawlihii aad qaranka u hayseen ee nafurnimada ahaa idinka oo ayn rajaynayno sanadka dambe inaan sidan oo kale aan mar kale wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaalahayga u abaalmarno.